wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda Haluda ayaa 300 qoys oo ah dadka naafada qaybahooda kala duwan u qaybisay raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdillaahi Axmed Raabi iyo Axmed Ibraahin Caydiid ee madaxa mashaariicda ee hay'adda Haluda iyo sidoo kale xildhibaane Cabdillaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. 300 oo qof, 300 oo qoys oo naaf ah, waa noocyada kala duwan ee naafada. Waxaa ku jira kuwa baaralaysa oo guryaha yaalla oo dadkoodii ehelka ah u soo doonay raashinka. Waxaa ku jira kuwa jir ahaan ama gacmaha ama lugaha ama dhabarka wax ka qaba. Waxaa ku jira kuwa dhagala, waxaa ku jira kuwa indhahala, waxaa ku jira kuwa waalan. 300 ee qoys bisha Ramadaan hay'adda Haluda ayaa u keentay raashinkii bisha. Raashinkan maanta halkan aynu ku qaybinayno dadka baahiyaha gaarka ah leh oo halkan wasaaraddu ay kusoo xushay, waxaanan u aragnaa runtii dadkii mutaystay ee loo soo diray sadaqaadkan oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan inay dadku ay ku afuuraan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro. Raashin sidaa arkaysaan qaybaha kala duwan ee qowtal daruuriga oo dhan ka kooban oo raashin dhammaystirana bay u qaybinayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay insha Allahu Ta'ala miisaanka xasanaadka haydu ku daro. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali oo halkaasi hadalka jeediyay ayaa isaguna ka waramay sida ay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ay heega kugu tahay mar walba garab istaagga dadka naafada ah. Waxaan u mahadnaqay hay'adda Haluda oo kala qayb qaadatay raashinkaasi. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Haluda Organization oo ah hay'ad runtii nala garab taagan waxqabadka dadka tabaalaysan ama dadka baahiyaha gaarka qaba, sanad walbana nala shaqeysa, had iyo joorna diyaarno ah. Intaa kadib, sidii horeba loo sheegay, maanta halka waxaa fadhiya 300 qoys oo naafa ah oo kala ah qaybaha kala duwan ee naafada, hadday yihiin indhoolayaashii, kuwii lugaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, iyo kuwii dhagaha lahaaba, iyo kuwii autisanka qabay ee baahiyaha gaarka lahaaba, iyo kuwii waalaaba. Naafo dhan ayaa maanta halka fadhida. Runtii meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu mudnayd. Maanta waa 300 oo qoys. Raashinka la siinaya waa 7 item: waa kiish bariisha, kiish sonkora, kiish daqiiqa, saliidii, caanihii, iyo timirtii, iyo shaahi. Inta ayaa qof reer walba la siinaya, iyo qof walba waa raashin ku filan. Waa raashin ku soo aaday waqti loo baahnaa oo dalka abaaro, sicir barar, iyo suuqii weynaa oo inaga gubtay ku soo aaday. Dadka naafada ahina way ugu sii liitaan iyagu. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyay, waxayna u mahad celiyeen wasaaradda shaqo-gelinta iyo cid kasta oo soo gaarsiisay raashinkaasiba. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ani waa Saade Cali Guuleed. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka xigta, hay'addaana siisay raashinka ayaan mahad iska leh, iyo wasaaradda noo garatay intaasoo dadoo masaakiina. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Haluda ee raashin dhammaystirana siisay. Ilaahay mahadii, Ilaahay xasanaadka ka siiyo, iyo wixii keenay iyo wixii soo qaaday baa Ilaahay ha ka siiyo xasanaad.